بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا دمان كسو قيب قليا شو مناسبة قالقة يعني هوري وقد عندو قبل كليبان وحن قارانو سلام يا مرتشرف تنوغو تيمت دول ديغان كينا سيدي ور باهين تورياء شينا سيدي فنانين تينا قالقة قدومية قبل كليبان مدنا أحمد آذن أحمد يا دمان دغمدا aan martida u nahay masuuliyinteedana waan salaamayaa gud iyo masuuliyinta kale ee heer gobol oo joogtana waan salaamayaa masuuliyinta dowlad deegaanka oo dhana salaam baan u dirayaa intaas kadib anagu waxaan ka nimid doolo addo isku daro labada daawo daawi ee ganaala labada wiyo waaweyn magaalada maraan oo deyan inaba caadiga ahayn aan ka nimid marka waxaan ku tartamaynaa anagu waa dhaqanka anagi dhaqanki gobolka Liibaan oo heybada u lahaa gaar ahaan degmada Dooloado ayaan ku tartamaynaa marka waxaan ciyaareynaa saar marka waan bilaabaynaa marka daawiye ganaaro itaniye daawiye ganaaro imkumadi dalciiso idolo umku tagi dalciiso daawiye ganaaro itaniye daawiye ganaaro imku tagi dalciiso idolo umku tagi dalciiso taniye daawiye ganaaro imku tagi dalciiso idolo umku tagi dalciiso taniye daawiye ganaaro مكومري دالعيسوي دورو مكومري دالعيسوي دويا دناروي دلي داوي دناروي مكومري دالعيسوي دورو مكومري دالعيسوي داوي اغناروي تاني داوي اغناروي مكوتاكي دالعيسوي دورو مكومري دالعيسوي وبيو دردريوي لو هذا وبيو دردريوي مكوسو براوي دورو مكوسو براوي
waxaad matalaysaa oo hin maayeen haab markii horeysay ma taqaanaa maqlay oo hin baa lagu tartamayaa yacni waxaan u qaatay in oo hin kala duwan oo noocyo badan leh inaad soo bandhigaysid laakiin hadda waxaa caddaatay inaad matalaysid yacni islaan codkeeto haa anu waxaan ku oran lahaa dadaal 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 badan soo samee waayahay waa mahadad horta oohinta aad sheegtay ilmo daadanaysoo dee oohin oon annagu xataa ku darnabaan filaynay laakiin matalaaduun qof hadalkii weliba qof hooya ah hadalkeed baad yaa matalaysay marka matalaadun bay ahayd sheekadaadu oohinti kamaana arag marka aniga xaggayga waa maya horta waxaan filayay sida faadmo oo kale ma garanaysaa inaan annaguna bal aan ooyin baan ma iska sii baadhbaadhayay laakiin matalaad baad la timid meeshan matalaadana ma garanaysaa tartan nin heesaya iyo nin daansi ciyaaraya iyo ma garanaysaa inay tartan ma garanaysaa aad kula tartanto tu ma garanaysaa buuxinaysa maaha marka ama wax kale waxaa ku anfacaysa ma garanaysaa jilaa inaad mujaajilo aad samayso ayaa ku anfacaysa oo jilaawaad noqon kartaa baan ku leeyahay waqtiga dambe hadduu ilaahay yidhaahdo adiga oo mujaajilo samaynaya inaan is aragno ayaan jeclaan lahaa haddana soo dadaal xaggayga maya waa mahadsantahay dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa dhammaantiin waxaan ku tartamayaa hees la yiraahdo
waxaan ku tartamayaa hees. Ha cabsanin, ka soco. Okay. Soo xasuuso. Chance ku siinay. Okay. Heesta magaceedu waa Marti Sharaf. Sax. Bilow codkeeda. Marti Sharaf ti joogtay marku huri salaam guud. Marti Sharaf ti joogtay marku huri salaam guud. Waye gelin tamantay maradina walaanimid wa mahadilahay wana mahadilahay musikiyo mashaladiyo mada talado idil munata waxay iskale hisbigina sharab tale wa mahadilahay wana mahadilahay waha mudana maween hisbigina maamulay maskaxiyo hurimaal marhaban u leenahay hisbigana munaaniyo waa lagama maarmaan magdi kuma jiraano way muuqanayaan waa mahadilahay wana mahadilahay. Waad fiican tahay. Heesan yaa qaada? Macalinkayga. Kuma? Macal Maxamuud. Ma hees jirta oo muusik loo garaacay baa mise waa mid isagu ku sameeyey? Maya isagaa sameeyey. Waxaa qurux badan taqaana marka u horeysa in qofka tartamihii uu ku tartamayo hees la garan karo miisaankeeda ma taqaana iyo tembadeeda. Laakiin waad dadaalaysaa xaggayga haa aad gudubtay. Yaad mahadsantahay. Magacaaga igu celi hal mar. Shankaroon. Shankaroon, qaabkaad u taagan tahay horta waa qaab masharaxeed oo nacam qaab fanaan baad u taagan tahay. Laakiin markaad heesta dhammaynaysay waad soo yar gaabisay. Actionkii aad waday waad iska gaabisay. Midda kale waa siduu Axmed Aar sheegay, hees jirtay unbaan dee qiimeynta maarta ku qurux badnaan lahayd. Imikana waan ku qaadanay dee, maasha Allah. Waad mahadsantahay. Horta waad heesi kartaa inaa waxa fiican ma garanaysaa heesahan jira oo midaad xafidsan tahay aad ku tartanto si loo ogaan karo ma garanaysaa inaad si fiican aad u heestay iyo in kale ta kale heesta ma filtunbaa ma garanaysaa lagu sameeyey maymay doolo caddo inaan maqlay baan u malaynayaa heestan muxuu ahayn maalintii madaxweynaha imaanaya uu imaanay. Waa sax. Waad fiican tahay xaggayga haa ayaan ku leeyahay dadaal. Waad mahadsantahay. Wareegga labaad hees ma garanaysaa la garanayo oo ayaad la iman insha Allah. Aad u mahadsantay aniga oo hadalka ii shiray waan ka qaadan rabaa say heeso af Soomaali af tusaale ila noqdo tilmaam baka iga deeqtay tilaba nuso jiray tarag deena waan ku sugay ku talagal inaan tanay tarag deena waan ku sugay tarere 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 jalka mutagee aniga mutatagee ku talagal inaan tanay telefoon waxay ma karay. Saciid Shiree Yusuf, waxa weeyaan heesta ma nin ba qaada mise naag? Maanta bisaa qaada waa namadare. Marka Saciid, maadaama aad nin tahay, waxaad matali kartaa ma taqaanaa nin yacni heesu qaadayo? Haa, laakiin hees naag ay qaadayso. Naagi wiil wey, naag wiil. Xaggiina maxaa tireen? Axmedow, mid baan idiin sheegayaa
ninkan Saciid isagu waa nin walayta ah soo ma waa nin walayta ah sax haddana waxa uu dadaal u sameeyay inuu afka Soomaaliga uu barto oo ku heeso isagu gabadhii wiil uma tixgelin telefoon waxay ima tara unbay kaga dhigtay haddiiba telefoon waxay ima tara uu kan isagoo walayta ah oo barnaamijka Kali Got Talent uu ka soo qayb galay tixgelin buu mudan yahay Mamila kichila awande awande ulei nikasa eso eto nindala gasa eso eso menagasa gasa eso eso uso male jijiga kushaka saga tutuna jijiga kundia kasega sola dola doken jaga sundia kasega mamila kichila sundia kasega Suniga walaita awande awande mamila kichira awande awande hasti hore tan dambe kugu fiican yahay marka saad sheegtay maadaama ma taqaan isagoo walaita u yahay degmada Fieldtown inta uu ku leekaaday inaga tixgelinayna xaqayaha ayaa ma santay aad oo ma santay ama waxa kulan meel la joogo wa samada Soomaaliga waa yara diba inaa oo fufaan barto wa jacayl aniga wa kulaa degmada fuuto adan wa barana was aw ina fanaan noqoto oo aad Soomaaliga ina qabato araba haya dhagaysi en horta wad fiicnayd aad baad u fiicnayd wa heestan dambe weeyaan ay walaaytaaga ha laakiin markii u dambeysay waxaan moodaysay inaan waxaan moodaynaa inaad teembada ka dhacayso waliba aan moodayno oo cadba teembada xagga dambe wad ka dhacday dadaal saasad ku gudubtay ayaa ma santa anigu waxa ku sheegaya horta aad baad u fiican tahay in ku dadaal af Soomaaliga barashadiisana sida aad u jeceshahay inaad hore u baranaysan waan filayaa ta kale codka markaad heesiso mikrofoonka ma garanaysaa inaad iska erfogeyso oo ma garanaysaa si codkaagu dadka una u dhibin ya waa maqlaa marka in aan xaqiiqa haba ku leeyahay laakiin tii dambe walaaytaaga markii ugu dambeysay teembada ayad ka dhacday ya haye Saciid teembo ma garanaysaa teembo ma aqaan iyo ene amariyag mad garansa haa ma badan mu jiro ashi ritmale ka muusikaaga drama laarle alaa suusitaal ma jirasha kabaabi gintruno ashi bartaano mile haya aan degmo alfaal badan ma ganaalo kulli oo ma sante maxaa ku tartamaysa dance kaliya ah ma du dibtay farsamada qanada muusikaagi ka soo
aroo ku istaagay inaba aad ma tiido ku taganahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u fiican tahay waan ku qaadanay hambalyo hambalyo horta dancer baa tahay dansiga aad baad u taqaanaa laakiin marka aad step aad ciyaarayso stepka kale aad u gudbayso adiga oo ma garanaysaa maskaxdaada stepka aad uga rabto inaad uga gudubto go'aansaday inaad stepkii uga gudubta ayaa fiican adiga oo ma garanaysaa stepkii makanaad uga gudubtaa makanaad uga gudubtaa labaad u gudbaysay mid uun ma garanaysaa markaas in yar lagaa dareemayay maxaahan laakiin sidoo kale aad baad u ciyaartay danskana aad baad u dansi qurux badan baad ciyaartay xaggagan ahaa intaa yarna inaad go'aansato ma garanaysaa adoon uga gudbin stepkii kale stepka aad rabto inaad u gudubto inuu adoo go'aansaday aad u gudubto ayaa fiican sidoo kale boqolkiiba boqol ana xaggaga ahaa waad mahadsantihiin waadna salaamantihiin dhammaantiinba aniga oo ku tartami rabo dhaanto dhaantadaasina uusan hore u qaaday abwaanka axmed budul aniga oo doonaya inaan dhaantadaasi ka bedelo ereyo libaneyo naq helayaa ku noolaada oo geelanaxnaxayaa ku duduwaanirga libaneyo naq helayaa ku noolaada oo geelanaxnaxayaa ku duduwaanirga hoyganabada helagu wada nastiyo nafta finfina ku nadeeyaan rabaa hoyganabada helagu wada nastiyo nafta finfina ku nadeeya rabaa yartii liban ku dhalatay ku naadiyo sucdi dhowrsanayn nasiib la ku helo waad fiican tahay laakiin markii hore mataqaana waxaan u qaatay dhaantadaan bedelay aan leeda gebiyadaba intaa waa laga bedeli karaa laakiin anu relationku waa ay hooyaan teembada fiican u raacaysay laakiin laysma xijiyo marka la heesayo makarafoonka la iska irfogayaa si raaxala loo mataqaana dhaanta adagtaa loo qaada haday heystaan loo qaadaa marka xaggayga waad gudubtay waxaan anoo jeclaan lahaa isaga oo maadaamuu dhaqan ku tartamay dhaanto in dharkii dhaqankana aad soo xidhatid aad bay qurux badnaan lahayd saas baan kugu qaadanay maasha allah xaggaygana cod buuxda ayaad heshay cod buuxa ayaad heshay laakiinse markaad qaadayso dhawaq iyoyna qaylo ayna kaa noqonin si yaruu degan inaad u qaado haddii kale aad dhawaaqdo maaragtay waa lagaas nixi ma ogtahay intaa iska soo sax haddana saasaad ku gudubtay waxaan ku tartamayaa wariye englishan matalaya wariye english oo e s t v matalayo waa si wanaagsan tan kale waxaan ka codsanayaa xirsi faadumo iyo axmed daahir gadaal lagi qiimeeya laakiinse waxaan soo diyaarsaday balaliaaga waa cudurdaar taasna ayo ka socda alright hello welcome to e s t v program news somali regional state affairs are going to in high speed of peace to manage the social security programs as well as schools health affairs water system agricultural affairs inside somali regional state particularly on
There is a respected system which Somali regional estate started to understand the main connotations of cultural system in Kare and Dodan field to district. The broadcasting media, namely called the ESTV, had given a suitable chance to welcome the generations of field to elders, young people, as well as qualified teachers who are on the way to understand the main connotations in the world. The Ministry of Tourism, Heritage, Information and Cultural System of Somali Regional Estate has persevered a lot of suitable cases to understand the high quality of cultural system to understand the contents of the war. As the leaders told us to STV that there is a spring rain which started to haul the towns of the regional and they prepared a suitable time to give chance crops for the agricultural office in the zone as well as field water district. As the correspondent Muhammad Hassan Hashi told us today, there is thousands of people had been displaced in Syria for the last months while some of them had died. Ethiopian people are celebrating the upcoming celebration of election, which the electional committee had declared a suitable participation, which they cite to understand the main fundamental law constitutional system, which can be given from district to district, from qabale to qabale. And that report was reported by Habon Was. Master, all right. All right. What fi antai? Wali waxaan ma taqaan waxa ku jiidii hore ka soo warram jiray dagaalada caalamka iyadoo ma taqaan ka fiican lahayd afkaaga hooyeen aad ku taqaan ku soo jeedis waa sax aad xaqiiqo aan ku qaatay kaarinta yaani aniga maxay ahayday warka waa dudubinaysay xaqiiq ahaan marka dadadaas aan moqtay kugu dhaleelay ani xaqiiqo maya all right een horta een qaabka aad u soo jeedinayso meel meel waxaad moodaysay qudbad inaad jeedinayso een laakiin inta badan een markaan u eego as wariye aan u eego qof studio fadhiyo oo magaranaysa ankara maartay sidiisi ma jeedinay sidii qof meel ama masiibo ka dhacday magaranaysa ama kasoo xaalad magaranaysa dad dad la tagay oo wax badan oo magaraysa ka soo sheegay oo xamaasad magaraysa sidii si kale aad inta badan aad u sheegaysay een qaabka aad u sheegaysay qaabkaas weyn hadii aad magaraysa een aad iska saxdo waxa wax yar magaraysa wad noqon kartaa bal anigu leeyahay xaqiiqana haa baan ku yiri dhammaan kasoo qayb galayaasha xalfadani aad iyo aad baan idin salaamayaa sida gaar ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta caanka ah ee deegaankeena anigu oo magacaygi laada maxamuud cali caraale waxaan ku tartamayaa hees uu hore u qaaday fanaanka da'da yar ee ka tirsan xidigaha geeska nimcaan xasan nimcaan hilaac waa sax bilow jacaylki qabyoobayo nasiib qadar baajiyow qiimad kulahayd agtayda xusuusigu qaaliyaay qiimad kulahayd agtayda anuun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay isbaradku qudhani qofkiyay jeclayd qudhani qofkiyay jeclayd wayaha kala qariyayo qudhani qofkiyay jeclayd qudhani qofkiyay jeclayd wayaha kala qariyayo horta markii hore sidaad ku bilowday way fiicnayd markii dambe laakiin toonkii waad ka baxday
tonka in laga baxo magaranaysaa waxa weeye waa qalad weyn qofka tonka ka baxay heesaa ma noqon karo tonka ka baxday ku kala hadana si gudubtay oo kii ka sareeya inaad xulato bay ahayd magaranaysaa meesha ugu fiican oo codkaaga marka taa ugu tii ugu dareed baad qaladay muxuu ahayn marka ani xaqayga maya ayaan ku oran lahaa laakiin waad heesi kartaa intaa iska sax soo dadaal waa si sheegay xirsiye sidaa unbaan ana dhaliisha kuugu hayaa soo dadaal baan ku waxa weeyaan qof kuma taqaana hal toon buu ka heesaa laakiin adigu markii bilowday toonbad ku gashay qalcadii labaadna toon kale sidaa darteed yacnihii laga yaabaa inaad heesi kartid haddii yacnii tilmaanta ma taqaana lagu siiyo aad qaadato laakiin hadda codkaba yacnii fiican yahay laakiin hadda saad heesta u qaadaysay sax ma ahayn soo dadaal marka hore waan islaamaynaa waxaan idin biisaynaa shablaydi oo doolacaddo caadi ma aha si fiican baad u ciyaaraysaen anagii baa jidboonnayba marka xagagaadin qaatay waad mahadsantaa
aad baad u fiican tihiin saasaan inagu qaadanay maasha allah waad mahadsan tahay horta waad shidantihiin anaaba soo kici gaaday horta maxamed iskeeda daayo waade anaa soo kici gaaday markaan arkay maxamed oo meel dib u dhacayna horta kursigii baan ku noqday waad mahadsan tahay gabadhaasna inaba caadi ma tihi adigu waad shidan tahay okay waad mahadsan tahay cod buuxa ayaad ku gudubteen waxaan wareegii koowaad ee barnaamijka hibanka soo bandhigada ee Kali Got Talent oo intaasi inoogu idil yahay wareegga labaad ayaan u gudbaynaa iyadoo ay ka soo baxayaan shan koox amaba tartamayaal amaba shaqsi hadduu noqdo iyo ama hadduu koox yahay Thank you.